بسم الله الرحمن الرحيم. قفك مسلم كا أهابون الإسلام نمدي سيلا شضا انت أنا وحا شريعاهان علماء دو كتل معطوانا شيئين فحان شعلا هنا القضب كفضت المامو حال عمر صدا فاشا وقبا دانا دكا مسكي حديث كسو دكتا وحلا غيابا هنا يترع دواء قروح مجرد قاعدة قروح لا يدعوه بنا دي مسكوها فوق سيبا مثلا قوة عاد عادي يوروبيا مسكو ميدا بقوة قروح دا بدل لاي كهلا وين كافي نقضان اما براون العيد دا يسود ديغان واي وضان وضان اني اسمي دو بيسد راد داد قوة درر يوروب قاعد دا تنوح يترع لا كافي قاينا نويا قادو خالي كافي قو محيدين لاي قيدين كافي قان لعبا كافي باي ربطاينا ويا كاتو واي براون نقطو midabka brownka loo yaqaan kuwa madmadoobi waxay rabaan inay cadaadaan oo ay saadeeyaan labada dhanka ee quruxdu jirtaa yani quruux wax la yiraahdo qaacido la isku waafaqsan yahay ma jirto laakiin waxa jira wax la isku waafaqsan yahay oo la yiraahdo jamaal il afaal quruuxi waa qofka dhaqanki khilqada ilaahi baa loo adu waxba kama bedeli kartid abuurka allah iska le subhanahu wa ta'ala lama doorto maaha wax doorasho ku jira wax doorasho ku jira maaha laakiin waxa doorashada ku jira waxa weeyaan waa dhaqanka qofka waxa qurux badneeya ama waxa fool xumeeya haduu qofku dhaqan fiican yahay gabadh kasta oo qurux loo guursado haday dhaqan xun tahay naf badan oo yeelanaysa ma jirto waayo aragtidu wax ma tarto ee qofka dhaqanka iyo waxa kasoo fula wax sheega sida daraaddeed waxaan idin kula talinaa marka hore إلا فهم هرت قروح ذو حيثي جمال كدبتي نوى جمال الأفعال وقف كدقا ككسف له أيا أهو حق قروح ذا دبتا قفوا انتو الدلقاد يي انتو حليم لي يهي انتو عفو بدن يي انتو نحريس بدن يي انتو الدضلال دقم بدن يهي دقم ما تجيس قفك سيدو ويق يهي با قروح ديسا شاقة لكن ويتش جيس سيدو ويق يهي وحبدا ما شرط كسوا قدبك كواد الرنتي وباهن ولذلك من نبي عليه الصلاة والسلام كل شيء جبرنا صبابها اللي هو جورسده وقت الماما يرجو وحيابها يدمر كهو جورسدان اللي كم تهاي هم جور دقالة هنا هو أنت الله عك هاي ستوي سلية دقالة كده أجدوات هنا كم تهاي قروح لقي يا بني سلية جبرنا هو قروح بدن تامد بقاية قروح ضاب بدن أدرك وحلقي يا بني كم تهاي حسب هنا يرفير علية القومة مقالة الرجال كت الماما نعم دقن أما wax lagu soo sheegi jiray marka dadku u maamuso inay ka tirsantay waxa la arkay uu nabigu wuxuu inay tahay diintu wax loo guursado kala bixin nabigu wuxuu ku bixiyay fadfar bi dhati diini taribat yadak wuri ta diinta fiican yani ta dhaqanka fiican guurso ayuu nabigu sheegay ragga markii la tilmaamayo yani haweenku iyana waa la mid ragga maxay u guursataa nin waa nafsi lasbaab inay quruux ku raacdo inay adoon ku raacdo inay magac iyo maamuus uleeyay ku raacdo laakiin iyagana wuxuu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam idha jaakum mimman tardawna anhu diina wa khuluqa rabbi idii ma dam min diinti si akhlaaq di sa ralikati fasawijuhu nabiyyu guri linkana wax lagu qiimeeyay inuu dhaqanka iyo akhlaaqda noqdo idan ugu horeyn waxaan odhan lahaa ruuxi waa dhaqan iyo diina ma hamido kaas waa qodobka koowaad qodobka labaad ilaahay wuxuu ku tilmaamay inaanay banaanayn khilqada in la bedelo in dagaal la isku gooyo in midabka la bedelo waxaas inay mamnuuc tahay walidalik baa waxyaabuhu shaytaan ku ballan qaaday inuu yeeli doono bay falaa yughayyirunna khalqa allah waxyaabuhu fari doono ayay ka mid ahay saa daraaddeed culamadu waxay leeyihiin ma ammaanna laakiin aan dhan kale mas'alada ka sii tilmaamo caafimaadkaaga siday ku tahay maanta markaad dhalaasho dhowr bilood kadib dhalaalka ma wadaysa waxa xaqiiqa inaad u bantaalayn kansar kugu dhaco inaad cadceeda jidhkaagu xamili kari waayo in xanuuno badanoo maanta jidhkaagu midabka uu leeyahay uu difaacaa aanu difaacmi doonin waxa hubaala in yar dabadeed inaad ka calacali doonto waxaad maanta isku dhalaalinaysa intaynan isleba gaadhin diintu waxay ka qabto waxaan leenahay caafimaad ahaan maxay ka sheegeen
dadkii waxaan sameeyey ama kimistisa ahaadaan dhakhaatiir ahaadaan waxa kani maxay ka sheegeen dhammaantood way ka digayaan. ولذلك بقى ودمد قار كود وحا وقبضان يقول كان الله يسكمر يا ممنوع بسيده ذا كيين اني سوقلا لكن ودن كينا اني ماله عدوح ممنوع ده اي عدوح ريب طبع ميت سنة اي ميت بوي سنة اي ميت والي بوي تماتا والغي ابا لبا اسبوعين اد عداته لكن وحا الله با ان اد اد وارك حمان دون تهدف سيوته اذا قروح دور اسبوع وارك حمي كدن بيسو وحا كرون ادو خلقه ده اللي كسيي الى شده oo iyada nadaafad iyo wixii Alla kuugu talagalay ku ilaashada. Waxaan leenahay marka dhaqan ahaan kuma fiicna oo diin ahaan kuma wanaagsana oo caafimaad ahaan kuma wanaagsana oo ka saddexaadna waa qish waa qiyaamo. Waxaanu ahayn qofka muujistaana waakii nabigu lahaa wuxuu la mid yahay maxay qof zuura ama waxaan khayr lahayn qof gashaday yani waxa weeyaan waaqish ku jira waxaan adahay inuu dadka isugu tusayso ama guur ha noqdo ama cid ha noqoto waxaan xaqiiqo ah inuu muujinayso ama haduu yahay waxay gabadhu isku qurxinaysaa wixii Alla baneeyay yani caafimaadkeedana wax yeelaynin ama qasil ha noqdo ama xinna ha noqdo ama dhir kale ha noqdo ama wax la isku nadiifiyo ha noqdo ama shaambo ha noqdo ama wixii doonaya ha noqdo waxaan khilqada wax ka bedelin laakiin nadiifinaya haduu yahay waa wax loo baahan yahay qofka muslimka ah u bannaan wallahu a'lam.